midda kale waxay nabeen dhalinyaro qaar oo aniga isheenay ayay nabeen oo waxay dhahayn dhalinyaradaas isku tagay dhalinyaradaas tarxiyeelay dhalinyaradaas ayaga meesha magangeli assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano meel kasoo aad daafaha caalamka aad kaga nooshahay isigastoo warkayga ayuu caashiduba aad ku soo gaaraysaba oo wacan oo wanaagsan hadda tahay kulankaagii ugu horreeya soo booqda waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-tay saarto waliba aad ii sheer garayso oo lagtanaa saarto markaad muuddo hadalka aad kasoo bogdanaa fadal ma meenad commenti caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto abaabaay wixii cusub iga warayso waxaad maqashanaa ka fiirso saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn loogu hadalayay CK iyo weliba amiswol haddaba dad igu fara badan ayaa waxa ay sheegayaan in CK laga tag xeelay maraykanka welibana xagga iyo kanada la aasiyey haddaba CK ayaa gebi ahaanba beeniyey waxyaabaha baraha bulshada ee ku tirikuteenta aan sidii raatoona lahayn ee maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada siyaabaha khaldan looga falcelinayay ama ay dad iyo wax magarata ahi ay ku baahinayeen waxa uu sheegay gebi ahaanba inaanay jirin waxyaabaha baraha bulshada lala wareegaya been abuurka kuwaasoo aan CK laga tag xeelay maraykanka waxa uu sheegay dadyoga ay ishayaan isagaba siduu hadalka u dhigay inaanay waxba ka qaadi karin iyaguba ay yihiin dadyo qaxoontiya oo aan awood u lahayn in ay ka tag xeelaan ama ay ka saaraan ama ay ka rumuuf gareeyaan waddanka maraykanka wuxuu sheegay gebi ahaanba waxyaabaha ku tirikuteenta aan sar yaraatoona lahayn ee baraha bulshada ay kuwa wax magaratada ay la wareegayaan inaanay waxba ka jirin waxyaabaha waxa uu sheegay jooska iyo weliba isagu dooqiisa inuu ku doortay ama cagiisa uu ku qabtay kanada markii uu halkaa ka fiiriyey danihiisa ama uu ka heli karo sharciyo waxa uu sheegay gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex wareegaya xaalad abuurka been abuurka ee ku tirikuteenta inaanay ahayn wax sariir raatoona lahayn ama waxyaaba runa waxa uu sheegay inuu door biday ama uu halkaa dantiisa ka dhex arkay balse aanay jirin waxyaabaha baraha bulshada isla wareegaya reer wax ma garato kuwaasoo ah inay laga tag xeelay waddanka maraykanka gebi ahaan markii ay koox yaryaro dhalinyaraha oo weliba fanka ay isku qarinaan ay ka saareen gebi ahaanba waxa uu caddeeyey inaanay ahayn waxyaabaha baraha bulshada laisla dhex wareegaya run balse xaqiiqada iyo weliba hadallada CK ay yihiin kuwa dhabta ah hadda aan ku hadlay waxa uu sheegay gebi ahaanba inaanay ahayn saliyaraatoona aanay lahayn waxbaha baraha bulshada ay keenayaan dadyoga qaar ee weliba ay isla dhex wareegayaan ee in CK laga saaray waddanka maraykanka weliba koox dhalinyaro ay u tashatay isaga gebi ahaanba waxa uu dhinaca maray waxyaabaha ay baraha bulshada ay keenayaan dadyoga qaarkood wuxuuna ganaafa ku dhuftay waxba kama jiraan ku tilmaamay waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex wareegaya maalmihii ugu dambeeyey ah in CK xoog lagaga saaray waddanka maraykanka ama habjeedo kaga yimi xagga dowladda ma jirto buu yiri waxyaabaha aad sheegaysaan ee weliba aan baraha bulshada ku arkay mana jiro qof qofka awood weyn maraykanka waa waddan loo wada asiman yahay qof welibana uu qaxoonti ku yahay sharcigiisa ayaa sarreeyay mana jiro meela sida soomaaliya laisugu qaqabsado ama laisugu awood sheegto waa siduu hadalka u dhigay wixii sharciyo kala dambeyn ayaa ka jira balse maaha sida soomaaliya ama waddamada soomaalida ee ah dadyoga qaarkood sida ay doonaan inay yeeli karaan ama qaraabo iyo waxyaabo kale aan lagugu tag xeeli karo ama lagugu qabsan karo ama lagugu xidhi karo waa siduu hadalka u dhigay halkan maraykan baladhaa kama jirta waxyaabahaas sharciga waa loo wada asiman yahay ka sare ilaa ka ugu hooseeyana waa sharci ay wada dhigteen qof walba qabta balse ma aha mid uu qof jeebkiisa ku jirto markuu doonana qaato markuu doonana uu dhigo kanada aniga ayaa u boqoolay danteydana ka dhex arkay mana jirto waxyaabaha ku tirikuteenta ayaa isla dhex wareegaysaa CK ayaa beeniyey hadallada been abuurka ay baraha bulshada la keenay kuwaasoo ah CK xoog lagaga saaray waddanka Ameerikanka haddaba barnaamijyada noocaana waxaa inii daadiyay xaqiiqda ku salaysan marwalba aniga oo muumin.